مر کله ایان دب گو صلابتی او ی فاطمه عبد جامع او هیست شن عروره او آگانا اسلام مرکاسین الله بام معلومات که اران هل کن مقال که دوبی مقال کاسی او مرکاسی ای کم وقتی دیابت بدن و عرور تایریار ای آگان تا ی های راسی هیستی بالسمان تا و حانوت تغییر سیدی هر کدومن عرور تایریارید ای معلن تی هر گاچه دا ای دیابت دا درت الله عمسنا او آن هد لی کرین مان تا وی فرحسنیهین قصر ای قروح ایا کم وقتا مهدانا الله ایا اسکله الله کسکو ummad islam ka ee daawatay muqaalkan aan ka soo duubay hooyada shanta caruurta ay agoonta haysata ayaa u soo gurmatay isla markaasina caruurti yar yaray ee agoonta ahayd ee dhibaatooyada iyo gaajada iyo diifta ay ka muuqatay ka farxiyay alla qalbiyadooda ka farxiyay een sidoo kale dadku waxay inta badan aad nooga soo codsanayeen oo commentiga iyo meel walba ay ku soo qorayeen la markuu waa khaldan yahay magaca nin baa ku qoran magaca ninka ay ku qoran waxaan dadka u sheegaynaa inuu marxuunka caruurtan dhalay ee dhintay Allah uu naxariistay uu ku qornaa isla markaasna hooyo Faadumo aanay lahayn lambar ayadu balse lambarkaas marxuunkaas dhintay ay haysato marka dadka waxaan ku codsanaynaa inay lambarkaas maadaama uu ku qoran yahay marxuunku inay lacagta iyo wixii ay markaas u soo awoodaan ay ugu soo daraan halkaas ugu soo diraan hadii aanu awoodno oo la markaa aan magaca ka bedeli karno waan uga soo bedelayna oo magaceeda saxba ah Faadumo Cabdi Jaamac ayaan ugu soo qoreyna een dad badan oo nala soo xiliirayay een ayaan maanta halkan u nimid kadib een hooyo een Soomaaliyeed oo la yiraahdo een Nasro een Cali oo Mareykan joogta oo waliba aan na garanayn cid aan ahay iyo meesha aan u shaqeeyo iyo ninka aan ahay aan garanayn ayaa waxa ay soo dirtay lacag $500 oo lacag ayay soo dirtay $500 lacagta imay garanayn cid aan ahay ilaahay darti ayay ii soo aaminta waxay tahay ilaahay darti baan kugu aaminay lacagtaas gabadha miskiinta gaarsii ayadana waxa u soo wakiilatay oo lacagtaas u soo dhiibtay gabadh Falastiin u dhalatay oo magaceeda la dhaashada oo tiri lacagtaas qof islaama oo miskiina nooc doona ha noqday lacagtaasi ayadana gabadha miskiinta markii muqaalkeeda daawatay ayay $500 soo dhiibtay waxaan hooyo Faadumo markaa ku wareejinaya $500 ay noo soo dhiibtay Nasra Cali isla markaasna ay shado u soo wakiilatay waxaanu markaa ka codsanaynaa hooyo Faadumo inay $500 naga tirsato $500 ay markaasi tusto inaanu ku wareejinay sida Ilaahay nala ogaa oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu raqraali ka yahay oo madam nimta ahay noo soo dhiibtay lacagtaasi ay og yihiin aanu ugu wareejinay hooyo Faadumo lacagta waa tan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Saciid $500 oo lagu soo wakiishay waayay keenay qofkii laga keenay iyo qofkii soo diray intaba waxaan ugu duceynayaa aakhiri adduun ina Ilaahay dambigeeda ku dhaafo oo jannada Ilaahay ugu bishaareeyo oo wax ka khayr badan Ilaahay hooyadeeda soo guliyo alxamdulillah rabbil caalamiin ilaahay rabbigay xaqiis waan ka dhiragsanahay laakiin wali waan u baahanahay waxtar qof waxna tara waan u baahanahay wali alxamdulillah rabbil caalamiin intii muslimina oo na soo caawin karta waxaan ka codsanayaa in ay dadka ila garab qabtaan ila caawiyaan alxamdulillah rabbil caalamiin markaa gabadha lacagtaas noo soo dhiibtay oo falastiin u dhalatay oo magaceeda la dhaashada oo noo soo wakiilatay gabadha la dhaho Nasra Cali oo iyaduna aan garanay ilaahay darti lagu soo aamintay waxay tani muraad baan leeyahay maxkamad baan ku jiraa u ducay in ilaahay subxaanahu wa ta'ala dhibta markaas haysato uu ka dulqaado ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ka baryayaa dhibka haysta inuu ilaahay ka dulqaado aakhiriga adduunba ilaahay ugu naxariisto jannada ilaahay ugu bishaareeyo dambigeeda dambi waaridkeedba ilaahay ku dhaafo say jeceshahay inuu ilaahay u yeelo waa tahay daawadeel waa u jeedaan lacagtii $500 ahayd ay hooyo Nasro ay soo dirtay isla markaasna gabadhaasi Falastiin u dhalatay shada la dhaho ay lacagtaasi bixisay inaan ku wareejinay sida Ilaahay noogu ogaa iyo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala sidoo nala ogyahay markaati nagala yahay ummadda islaamka ee daawanaysa markaati ka tahay inaan $500 aan hooyo Faadumo ku wareejinay sidoo kale waxaa lay soo diray isagana $100 oo markaasi uu soo dhiibay inaan jooga Greega oo uu lacagtaas ay soo bixisay maamul la dhaho hooyo Xaawo oo $100 iyadana u soo dhiibtay marka $600 ayaan hadda ku wareejiyay $500 maamo ay soo dhiibtay Aflac Nasra Cali iyo $100 oo maamo Xaawo ay Greek ka soo dhiibtay $600 ayaan saa ugu wareejiyay hooyo Faadumo $600 way ka haysaa waan ka hayaa maamo Xaawo waan u duceynayaa maamo Xaawo waan duceynayaa in Ilaahay khayr ka badan soo geliyo oo jannada Ilaahay ugu bishaareeyo oo dambigeeda dambi waaridkeed Ilaahay ku dhaafo oo aakhiriga adduunba Ilaahay u naxariisto
وأنا دعاني لحدي بقول سعيد ويقول سورتي سعيد وري ويقول سورتي لحدي بقول أساقنا أجري حسن الله كسي أنت صوبي حسن أجري حسن الله كسي واتهي داويال إله سبحانه وتعالى أيا قبضة يرى مسكين تا أسو قرقاري ومدى مسلمين تا وخول باي أبانا أغسو دي عروتي يرى يرى يمعنى لما ما نكهر أمي مي أغاتا اسميت ما أنتوي فرحسيني ما شاء الله داويال هوي مامو فاضمو عبد جامعنا أيا نوا فرحسن تهي أمدى اسلام كاملو بيتشوين قلبي أيا قدو عينيسا أنا أسوا كروحان لأنه أمدى اسلام كاي أسو قرقارتي إنت أسو سعطة إنت أسو كين دون طبع إله سبحانه وتعالى آمين. وإله إفي آخر بهذين الحديث. آمين. وما شاك الصفات وح كخير بدن. آمين. إله هذين كبدين. إله هو آمين. وما تنتين داود يال وح كله مرلا بعد علمية. إن لامبر كوكران ياي محون عروه تبلا. استمر كاسلا لامبر كاسي أي وحي أوجز هذا تكريان أوجز هذا تيان. أبدا ما تنتين.